kulan howleedka barnaamijka shaqo qaran ayaa saakar si rasmiya uga furmay magaalada berbere xarunta gobolka saaxil waxaana kulankani kasoo qayb galay badiba gudoomiyeyaasha gobollada dalka iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga somaliland barbilowga kulan howleedkani oo socon doona muddo laba casha ayaa ugu horeynba waxa halkaasi hadallo soo dhaweyna kasoo jeediyey maayirka magaalada berbera iyo gudoomiyaha gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan saaxiibadii inay maanta ay halkan marti noogu yihiin gobolka saaxil soo dhaweynta waxaa iskale gudoomiyaha gobolka annana waxaan la qabnaa inaan la soo dhaweyno gudoomiyaha gobolka martida waxaan jecelahay uun inaan soo dhaweyntiina laba qodob aan uga faa'iidaysto qodobka koowaad waxa weeyaan in ilaahay subxaana watacaala idinka baryo in hawsha qaran ee aada haysaan siduu tii horeba inooga aqbalay inuu tana inooga aqbalo oo dalkan ama qarankan muhiim u ah oo ay ka mid tahay taa shaqa qaran maanta aynu isla wadaagaynaa ka mid tahay waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada ku soo dhawaada gobolkii saaxil gamco furan ku soo dhawaada barnaamijka aynu ka wada hadlaynada kolley hoos baynu uga wada hadli doonaa oo hoos baa layskula meel dhigi maxaan ku dhaha wixii hadday jireen maxaan ku dhaha waxyaabo u baahan in wax laga bedelo hadday jiraan moogtahay fikrada maxaan ku dhaha kaabistaa hoos baynu isku wada odhan doonaa laakiin wasiirkuna way noo furi doonaa si officialiya agaasimaha barnaamijka shaqo qaran maxamed xuseen muadiga oo isaguna si rasmiya u daahfuray kulan howleedkani ayaa sheegay markii la qiimeeyey waxa xukuumadda ama golaha wasiiradu go'aamiyeen in barnaamijkii la sii wado taasaa keentay inaynu maanta halkan isugu nimaadno oo aynu dafcaddii labaad taladeedii gallo iyo ambaqaadkeedii iyo abaabulkeedii warkan waynu kusoo dhaweynayaa waana mahadsan tihiin lafdhabar baa ka ahaydeen hawshii aynu qabanay dafcaddii koowaad tanna wayna sugaysaa shaqa ma dhammaato maalinba waa gudinta loo hayay ugu dambeyna wasiirka wasaaradda gaashaandhigga somaliland cabdiqani maxamuud caateeye oo isaguna munaasibadani hadallo kooba kasoo jeediyay ayaa waxa hadalladiisii ka mid ahaa barnaamijkan haddaynu kusoo noqonno waxa weeyaan barnaamijku wuxuu ahaa waa himladii madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland iyo aragtidiisii waxa weeyaan waa barnaamij cid walba mahadisay oo cid aada maanta haddaad shaqo qaran aada weydiiso oo amba maxaafadahaada ama mucaaradahaada waxa weeyaan qof walba uga mahadcelinayaa barnaamijka uuna ku mahadcelinayaa waxa weeyaan waxtar ka yeelatabay garanayaan cabdirashiid roobla cadare universal tv berbera.